السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتا قيمها يقايا نقبض من البوض جوجتان وصاحبكين عوكير مقدشة تيفينو نقد دوريسان دور وناكسان الشباب وصوبان دكتين مقالة ويركي يكون قبصدين سالدق بارسان قوني كوحدة ورفافين تحركة الشباب يباهيسي سويرادا ويركي اي شالي كو قادين كوحدة سي سالدق عيدمada الدولة iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Barisan Guni kaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin xoog badan muqaalada xarakada al-shabaab baahisay ayaa waxa ka muuqda in xarakada al-shabaab ay la wareegeen saldhigga Barisan Guni isla markaana ay dab qabadsiiyeen difaacyadii ciidamada dawladda waxayna ay isku sawireen xarakada al-shabaab ciidamadooda calaamada dhulbaraha ee dhawaan ciidamada dawladda ay dayactireen saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa beeniyay in xarakada al-shabaab ay qabsadeen xirada Barisan Guni waxaana taasi meesha ka saaraya muuqaalada ay soo bandhigeen iyadoo xarakada al-shabaab ay sheegtay inay dagaalkaasi ku dileen 27 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda halkan naga daawareysaan ومقدشو تي في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتا قيمها يقايا نقبض من البوض جوجتان وصاحبكين عوكير مقدشو تي في نو نقد دوريسان دور وناكسان الشباب وصوبان دكتين مقالة ويركي يكون قبصدين سالدق بارسان قوني كوحدة ورفافين تحركة الشباب يباهيسي سويرادا ويركي اي شالي كو قادين كوحدة سي سالدق عيدمada الدولة iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Barisan Guni kaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin xoog badan muqaalada xarakada al-shabaab baahisay ayaa waxa ka muuqda in xarakada al-shabaab ay la wareegeen saldhigga Barisan Guni isla markaana ay dab qabadsiiyeen difaacyadii ciidamada dawladda waxayna ay isku sawireen xarakada al-shabaab ciidamadooda calaamada dhulbaraha ee dhawaan ciidamada dawladda ay dayactireen saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa beeniyay in xarakada al-shabaab ay qabsadeen xirada Barisan Guni waxaana taasi meesha ka saaraya muuqaalada ay soo bandhigeen iyadoo xarakada al-shabaab ay sheegtay inay dagaalkaasi ku dileen 27 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda halkan naga daawareysaan ومقدشو تي في.